السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديل kusoo dhawaada nala barbaraadris maantana waxaan idin wadnaa qaabka loo sameeyo boor aroos oo qurux badan. waxaan sameyn doonaa boorkan arooska hortiina ka muuqdo anagoo mari doona step by step. haddaba channelka subscribe sar sidoo kale like tan ugu caawiyo wixii oo qoweysana nagu soo weydiiy qaybta hoose oo comment waan kaa caawin doonaa insha Allah.